munaasibadan ballaaran ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcadii koobaad ee sanadkan ka baxday dugsiga sare Ibraahim Jaamac Xaliiqin. Sidoo kalena waxay munaasibadani ahayd mid uu dugsigu ugu diyaar garoobayo sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada loogu magacdaray Mujaahid Ibraahim Jaamac Xaliiqin. Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi kasoo qayb galay. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay arday kamida ardayda sanadkan dhamaysatay dugsiga, waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Saaka madashan inu joognaa waa xafladdii dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Xaliiqin Secondary School. In ay noqoto dufcadda koowaad ee iskuulka ka baxaysa mid hoggaamisa gobolkan Togdheer, iskuulka Ibraahim Jaamacna maadaama ay tahay dufcaddii koowaad ee ka baxda, ay u noqoto rikoord ay ku soo wirtaan ardayda kale ee gobolka joogta. Run ahaanti aniga inta maanta fakerkuna mideeyaaba maamulka iyo macalimiinta joogta Ibraahim Jaamac abaalkooda waanu rajaynaynaa mar un inaanu gudi doono. Maamule Maxamed Axmed Garsana abaal muuqda inaanu u galno insha allahu tacaala, waan rajaynayaa. Maanta waxa Ilaahay loogu mahadnaqo guusha iyo dadaalka iyo waxaasoo dhan iyo mahadaasoo dhanna waxa aan u haniyeynayaa oo iskale wax weeyaan waa macallimiintayda iyo maamulahayga oo run ahaantii aad iyo aad noogu qaaliya. Xubno ku hadlay afka macallimiinta dugsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulaha dugsiga ku ammaanay dadaalkii dheeraa ee uu geliyay dugsiga. Rajaynayaa ardaydan inay guul ku baxeen marka dhacyo badan la eego. Horta wax dhicida ma jirin, iskuulaadka dowladdana kuma maqal inaan waxba ka dhicin. Iskuul aan Xaliiqin lahayn oo aan wax ka dhicin ma jirto. Taas horta waxa weeye waa mid bushaare. Ardaydu waxay isugu jireen markaa C iyo B. Maantii maamulaha oo aad arteen oo aan ninkaa yara daada yar anagu isgolaas baanu hayn, waxaan anugu qabaa guusha weyne la soo hoyatay iyo dadaalka ay sameeyeen ardaydu iyo macallimiintu intaba isaga ayaa lafdhabar u ahaa. Xubno ku hadlay afka waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Ibraahim Jaamac Xaliiqin ayaa ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta inay kaalin mugle ka geysteen horumarka dugsiga. Waxaa noo farxada in iskuulkii aanu ka ahayn maxay haytay guddiga maanta uu hoggaaminayo isagoo da'yara oo shan jir aan weli gaarin, oo maxay haytay shalayta iskuulada magaalada ugu da'yara darajadii maxay haytay dugsiga Togdheer uu hoggaaminayo. Markaan waxaan leenahay waa hambalyo Ilaahayna subxaana wa tacaala haydinku guuleeyo. Ciddii shaqaysata ee ardaydan oo ka mid tahay ka qalin jabisay, waxaan leenahay hambalyo Ilaahay iskuulkii qaybaha idin haray iyo hadafka aad doonaysaan ee ka dambeeyana Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Qofku ardayga ku jirta oo haddana had iyo jeer aan guul badan laga gaarin iyo qof aan cidiba aad ugu dadaalin oo haddana iska soo baxa, Ilaahay baan taana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadnaqayaa mahad gaara u naqayaa maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Gorse. Runtii waa muamaladee kolay ammaantiisii waa la soo dhameeyey, aniguna mid gaaraan u sii jeedinayaa. Maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Gorse iyo macalin Maxamed Cusbaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ardayda dugsiga Ibraahim Jaamac Xaliiqin dadaalka dheer ee ay ugu jiraan waxbarashada. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay horumarka ay gaarsiiyeen dugsiga, ardaydu ay ka soo hoyeen iyaga maamulka, macallimiinta, ardayda, guddida waalidka iyo dhammaan cid ka soo gacan ka geysateen. Waxaan leenahay jasaakum ullahu khayran waalid, macallimiin iyo maamul isku duban. Waxaana leeyahay inay horumarka aad iyo aad u sii wadaan, Ilaahayna haydala garab galo. Dugsigeena waqtigii la furay waa la garanayaa insha allahu tacaala wuu qaangaadhay, sanadku qaangaadhay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaynu ku qaangaadhnay waa la wada garanayaa. Marti sharafta halkan fadhida iyo macallimiintii ardaydu way garanaysaa insha allahu tacaala. Waqtigu ku bilaabo xilligu bilaabmay, xilligu maanta marayo, wejigu ku bilaabmay iyo alxamdulilahi rabbil caalamiin wejigu marayo. Waxaa aniga ilaga qaalisa wax kastaba maanta insha allahu tacaala halka dugsigu marayo iyo ardayda hoggaanka ahi halka ay maanta insha allahu tacaala gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay ardayda scholarshipka dibadda heshay. Dugsi sare ay tagaan ardayda Qaadi Maxamuud waxaa la yidhaahdaa ardaydaadii baa waka gashay. Waxaan ku yidhi ardayda sidaan u soo dhalaaliyay baan ogaa Allah. Sida waalidiinta hore iyo ardayda horeba ka dhawaajiyeen balwadda waxa la yidhaaho halayska daayo oo waliba inamadu had iyo jeer waxaa ka reeba oo dadka qaar badan dee qaata iyagoo aan meeshii la doonayay gaarin ama waalidkoodan fiicin. Jaamacad ahaan oo hadalka soo gaabinaya
waxaanu maamulka iskuulka gudoonsiinaa deeq waxbarasho laba arday oo a full scholarship insha Allah. Waxa kalaanu gudoonsiinaa afar arday oo ah half scholarship yani insha Allah gudoonsiinaa. Ku balan qaadinaa anagu shan arday scholarship shan full scholarship. Kalaan ku balan qaadinaa sideed dooraha half scholarship sideed arday. Ono hambalyeenaya iskuulka سيد محمد علي oo kormeere ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa ku amaanay dugsiga Ibraahim Jaamac Xaliqin kaalmaha sare uu ka galay dugsiyada dowriga ee gobolka Togdheer waxaana gabagabadii halkaas abaalmarinno lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiga iyo macallimiintii dadaalka dheer gelisay Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Joker telefishinka caalamiga Aerial TV magaalada Burco